maalin wanaagsan waa maalinta Isniin waana 25ka bisha November 2019 channelkeena xulashada wararka wuxuu idin soo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka intiisa kale qodobada wararka ugu waaweyn maanta waxa kamida madaxweyne Farmaajo markan waxa lagu cadaadinayaa in heshiis uu la galo maamulka Jubaland gaar ahaan madaxweynaha dib loo doortay Axmed Madobe dawladda Imaaraadka Carabta malaayiin dollar waxay ku bixinaysaa burburinta maamulka Jubaland dhammaan warbixino ku saabsan iyo xogaha gaar ah ee kaga haya Soomaaliya marka la safka hore ka gashay dalalka ugu musuqa badan caalamka ciidamada dawladda ee dabli hubeysan oo saaka ku dagaalamay meel ka mid ah magaalada caasimadda Muqdisho heshiiskii madaxweyne Farmaajo iyo qaar ka mid ah xisbiyada qaran oo durba halis ugu jira inuu burburo ahlusnase waa lagu guul dareystay in la xaliyo dhammaan warbixinadaas iyo kuwa kale ayaa saaxiibey wararkii aad ku daawan doontaan kaban naqo saaxiibada ku xiran channelkeena subscribe leh gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo waliba sheekooyinka xiisaha badan halkan aan soo gelinno warbixinta ugu horeysa ee warkeena madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa marka lagu cadaadinaya in heshiis uu la galo maamulka Jubaland baasha caalamka ayaa dawladda federaalka ku cadaadinaysa in wada hadal dhab ah la yeelato maamulka Jubaland gaar ahaan madaxweynaha dib loo doortay Axmed Maxamed Salaam Maxamed Madobe xubnaha ka socda qaramada midoobay ayaa madaxweyne Farmaajo kula kulmay madaxtooyada Soomaaliya waxayna ku dhiirigeliyeen in wada hadal waqtigan lala furo madaxweynaha Jubaland Axmed Madobe si loogu gudbo khilaafka dawladda iyo waliba maamul goboleedyada dalka ka jira kaas oo soo jiitamayay waqti dheer waxaana la sheegay si loo gaaray heegsi iyo waliba doorasho dalka ka dhacda ay u wada dhayeen dhammaanba dhinacyada Soomaalida ah in dawladdu si degdeg ah u heshiiso labada maamul ee markan khilaaf kala dhaxeeyo waa Puntland iyo Jubaland xubnaha qaramada midoobay ka socda ayaa madaxweyne Farmaajo u sheegay in muhiim ay tahay in xal waara laga gaaro isla markaana laga yimaado xiisadda iyo waliba khilaafka ka taagan loona baahan yahay labada dhinacba horumar weyn ay ka gaaraan wada shaqaynta iyo fahamka si loo gaaro 2022 doorasho meel walba ka dhacda ergeyga gaarka qaramada midoobay qabilsan arrimaha Soomaaliya Ambassador James Swan ayaa sheegay in khilaafka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya oo caqabad ku noqon kara qabsoomidda doorashada madaxtinimada ee la filayo in Soomaaliya ka dhacdo dhamaadka waa sanadka 2022 bilaawida James waxa uu hoosta ka xariiqay loo baahayaa in wada hadal lagu dhameeyo ismariwaaga siyaasadeed ee u dhaxaya dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya Ambassador James ergeyga gaarka ee qaramada midoobay qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo hadalkan ka jeedinayay in golaha amaanka ee qaramada midoobay fadhiga loo dhayay ayaa waxa uu yiri waxa sii xoogaysanaya khilaaf ku dhaxaya dawladda iyo maamul goboleedyada gaar ahaan maamulka Jubaland iyo Puntland waxaana filaya Soomaaliya ka doonina in la timaado qorshe cad oo ku saabsan xasiloonida gobolka deegaanada Jubaland iyo waliba qaralaha saay ka wada gobolka Gadool sheegay in dawladda Soomaaliya ku lug leedahay dawladda Soomaaliya ayaa markaa waxay la kulmeysa cadaadis xoogan oo kaga imaanaya beesha caalamka lagu cadaadinayo in wada hadal dhab ah la gasho maamulka Jubaland madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Salaam Axmed Madobe ayaa safarkii ugu horeeyay wuxuu ku joogaa magaalada Nairobi caasimadda waddanka Kenya halkaas uu kula kulmayo madaxda waddanka Kenya iyo waliba xubno siyaasiin ah waxyaabaha ugu badan oo kala hadlaya ayaa qayb ka ah arrimaha doorashooyinka dawladda qadarna waxa la sheegay in malaayiin doolar ay ku bixinayso burburka maamulka Jubaland in laga talaabsado lana dhiso maamul dawladdu ay wadato si ay dawladda ugu xisaabtanto ugu dambeyn natiijada doorashada ee 2022 oo lagu tartami doono maamul goboleedyada xilibanada ka imaanaya taasoo ah ahamiyad kale dawladdu ay si gaar ah u baadi goobayso xukuumadda Dooxa ayaa dawladda federaalka ka caawinaysa burburinta maamulka Jubaland oo madaxweynu ka yahay Axmed Maxamed Salaam Axmed Madobe xubno ku dhudho Villa Soomaaliya waxay noo xaqiijiyeen in dawladda Qatar lacag xoog badan ay ku bixinayso burburinta maamulka Jubaland gaar ahaan gobolka Gedo oo hadda dawladda federaalka ay kala qaybisay madaxweyne Farmaajo ayaa hanaan cusub oo siyaasadeed la ciyaaraya Axmed Madobe kadib markii uu ka carooday doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo taasoo ugu dambeyn Axmed Madobe dib loogu doortay maamulka gobolka Gedo oo hoostaga jiray Axmed Madobe ayaa hadda u xubsibinaya dhanka dawladda federaalka Soomaaliya waxaana cad
in dawladdu dadaal badan ay ku bixinaysay waqti badan in maamulka gal waa maamulka gobolkaas gado oo markii hore hoostiga jiray Axmed Madobe in markaan si awooda dawladda Soomaaliya ay la soo wareegayso dawladda federaalka oo kaashanaysa ciidamada Ethiopian oo ku sugan gobolkaas gado ayaa gabi ahaanba la wareegay degmooyinka Luuq, Doolob iyo Balxabo waxana xiriir la sameeyay dhamaaba masuuliyiinta gobolkaas oo markii hore saaxiibada la ahaa Axmed Madobe dhanka kale Axmed Madobe ayaa wada qorsho siyaasadeed oo ka wada magaalada Nairobi asoo halkaas kula kulmaya wax garadka ka soo jeeda gobolkaas gado iyo waliba gudoomiyaha gobolka halkaas ugu magacaaban asoo kala hadlay qorshaha dawladda iyo sida loo dabar jibin lahaa dawladda federaalka ayaa wada qorshe ay ku doonayso in gobolkaas gado guud ahaanba gacanta dawladda inuu soo galo waana falsafada hadda dawladdu ay ka shaqeynayso wararkan kale ayaan eegayna heshiiska dhaxmaray madaxweyne Farmaajo iyo waliba madaxda xisbiyada qaran ee la baxay magaca madasha ay ku midaysay madaxweynayaashii hore ayaa markan qarka u saaran inuu burburo heshiiskii 20-kii bishan magaalada Muqdisho ay ku wada gaareen madaxweyne Farmaajo iyo waliba madaxweynayaashii hore ee ku matalayay madasha xisbiyada qaran ayaa durba wajahaya caqabado kadib markii madashu ay eedeen culays u jeedisay madaxweynaha Soomaaliya madasha qoraal shalay soo saartay oo ku saabsan xaaladda Jubaland gaar ahaan gobolka Gado waxa ay sheegeen in madaxweynaha ay ku eedeenay in durba uu ka baxay qaar ka mid ah qodobada lagu heshiiyay shirki ka dhacay madaxtooyada madasha xisbiyada qaran waxay umada Soomaaliyeed u cadeynaysaa in qodobkii ay kala hadashay madaxweyne Farmaajo kulankii 4-da 20-kii November 2019 ee la soo dhaafay ee ka dhacay madaxtooyada ay la xiriirtay arrinta Jubaland ee gobolka Gado ay dawladdu dhacdadaas ilaa hadda waxba isan ka qaban oo iska indha tirayso ayaa lagu yiri qoraalka waxay sidoo kale xubnahan ay sheegeen taas inay bilow u tahay in dawladdu ay ka baxayso nuxurka qodobada ugu muhiimsan ee lagu heshiiyay arinta Gado iyo Jubaland waxay ka mid ahayd 5 qodob ee madasha xisbiyada ay shaaca ka qaadeen in ay kula heshiin madaxweyne Farmaajo sidoo kale madasha waxa ay sheegeen in madaxweynaha ay arintaasi kala hadlin oo kaliya taasoo macneedu ahaa in heshiis laga gaaray si kastaba waxa burbur u muuqda markan uu ku dhawaa labada dhinac wada xaajoodki xiisada Jubaland ayaa ah mid hadda maraysa heerkii ugu sarreeya xasaasi ah kadib markii madaxweynaha Jubaland Axmed Madobe ay calaamsaarkiisa ka qabgalay xubnahan ugu dambeeyna safar shalay ku gaaray magaalada Nairobi dawladda Soomaaliya ayaa ciidamada Ethiopiana u adeegsanaysa in inta badan ay soo gacan geliso gacanta dawladda gobolkaas gada degmooyinka ka kooban yahay 6 degmo taas oo ka caraysiisa Jubaland iyo waliba xisbiyada mucaaradka mana muuqato inay joojinayso qorshaha dawladda ee la xiriira falsafada cusub ee ku wajahaysa gobolkaasi Gado hadii tani ay dhacdo ayaa waxay hormuud u noqon karta inuu burburo heshiiska dhaxmaray madaxweynaha Soomaaliya iyo waliba madasha xisbiyada ay ku boobeen taasoo markale umki karta ama sabab u noqon karta xiisad cusub oo siyaasadeed ka dilaacda Soomaaliya Soomaaliyana markale waxay safka hore ka gashay dalalka ugu musuqa badan caalamka xilli dawladda federaalka tiro dhowr jeer hore ku celcelisay in wax badan ay ka qabaneyso arimaha la xiriira musuqa dalka ka jira warbixin dheeraad ah ay soo saartay hay'adda yarada Transfer International ayaa waxay markale lagu sheegay in Soomaaliya kaalinta koowaad ay ka gashay wadamada ugu musuqmaasuqa badan caalamka Transfer International ayaa warbixintan sanadlaha ah waxay ku sheegtay in Soomaaliya ay hoggaaminayso wadamada uu la degay musuqa iyadoo ay la timid 19% oo qura sidoo kale waxay warbixinta lagu sheegay in ay soo xigireen dalal inay ku soo xigan dalalka kale Sudan, South Sudan, Jaina iyo guliba Yemen, Uruguay, Afghanistan, Syria, Libya, South Korea ayaa dhamaaba wadamada ku suxiga Soomaaliya laakiin Soomaaliya ayaa wadanka ugu hooseeya oo wadanka ugu musuqa badan caalamka dhinaca kale warbixintan waxaa lagu kala qaaday laba qaybood oo kala horumarka dalka uu gaarayo iyo waliba la dagaalanka waa la dagaal la'aanta musuqa ka jira hay'adaha dawladda Denmark ayaa noqotay dalka ugu horeeya ee la dagaalamay musuqa iyadoo wadamada Mareykanka, Hungary, Brazil ay noqdeen wadamo kale oo ayna ku soo xiga wadamada musuqu la dagaalamay ugu dambeyn warbixinta hay'adda Transfer International ayaa waxa lagu sheegay in wadamada aadka u la dagaalamay musuqmaasuqa hadda uu soo kabcay dhaqaalahooda kuwaas oo Afrika marka loo eegana ay kaalmo hore ka soo galeen wadamada la yiraahdo Ivory Coast, Senegal, Guinea,
iyo waliba wadamada kale oo ay ku jiraan Mexico, Malta, Australia iyo China oo la sheegay inay wadamada hadda ka soo koraya musuqa. Dowladda federaalka gaar ahaan wasaaradda maaliyadda ayaa mar walba waxay ku celcelisaa inay la dagaalanto musuqmaasuqa isla markaana aysan ka ahayn sidii hore, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda waa wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Bayle uu sheegay inay la xisaabtami doonaan hay'adaha warbixinada been abuurka ay ka gudbiya Soomaaliya la xiriira musuqa Soomaaliya la sheegay inuu weli ku jiro, hase yeeshee wasiir Bayle ayaa warbixintan ku tilmaamay mid laga badbaadiyay. Qaybaha dambe wararkan ayaa soo gaaray saaxiibada laba ka mid ah warbixinadeen ayaa inoo haray. Ciidanka dowladda ee dowlad hubaysan ayaa maanta ku dagaalamay xaafada ka mid ah magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxay dagaal laxmar ciidanka dowladda Soomaaliya iyo waliba koox burcad ah oo dagaalkooda xalay ilaa isaakay qayb ka mid ah degmada Dayniile gobolka Banaadir ku dagaalamay. Dagaal kale oo muddo socday ayaa waxa uu yimid kadib markii dadka deegaanka ay ku wargeliyeen booliska rag hubaysan ay dhac ka geysanayeen xaafada la yiraahdo Gubta ee degmadaasi, waxaana kadib goobtaasi gaaray ciidamada ammaanka oo dowladda hubaysan la dagaalamay. Inta la xaqiijiyay iskorimaadkii saaki waxa ku dhintay hal ruux, ayadoo ay ku dhaawacmeen tiro inta ka badan 3 qof. Dhinaca kale ma jirto wali wax wara ka soo baxay booliska ama hay'adaha amniga oo la xiriira falkan dhacay. Xaaladda ayaa ah mid aad u degan Dayniile marka loo eego. Ugu dambayn wali laguma guuleysan qancinta ururka Halosuna ee la xiriira dhismaha maamulka. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxay kulamo u dhexeeya hoggaanka sare ee Halosuna wal jamaaca iyo waliba gudiga ganacsatada ee reer Galmudug oo kaamba baxay magaalada caasimadda Muqdisho, kuwaas oo ku kulmay dhismareeb. Kulamadan oo qabsomay gudiga waa kulamadan u qabsomay xubnaha gudiga Ahlusunna iyo waliba kuwa kale oo ka dhacay dhismareeb ayaa waxaa diirada lagu saaray xaaladda Galmudug, gaar ahaan tabashada Ahlusunna iyo waliba sida loo dhis lahaa wajiga labaad ee maamulka Galmudugta loo dhayahay. Sida ay xogta uu ku helay jiraal keenana, waxaa natiijadan ku soo dhamaaday dhammaanba kulamadii ka dhacay halkaas u dhexeeya gudiga iyo waliba Ahlusunna. Wararkan helin waxay sheegeen hoggaanka Ahlusunna ay hordhigeen ganacsatada inay ku qanci karaan oo kaliya in heshiiska hore loo gaaray dowladda federaalka Soomaaliya ee ahaa in 35 xildhibaan la siiyo baarlamaanka cusub ee Galmudug dhanka Ahlusunna. Ila muhiim ah oo shirarkan ayaa waxay noo xaqiijeen in gudiga ganacsatada iskaga baxay dhismareeb aanay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii ay ku guuldareysteen qancinta ayaguna bilaa natiijo la'aan ku soo dhamaaday labadii kulan ee ugu dambeeyay halkaas. Xogtan ay la wadaageen madaxda dowladda gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa inay yareyso xubnaha xildhibaanada ay ku yeelan karaan Ahlusunna ee baarlamaanka cusub. Waxaana dowladdu doonaysaa in la siiyo Ahlusunna laguna qanciyo 15 xildhibaan. Xaaladda Galmudug weli way cakirin tahay, waxaana hakad ku jira howlaha dhismaha ee maamulkaasi. Saaxiibyaal, warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkiina maanta aad ka daawanaysaan channelkeena xulashada wararkan. Halka ayaan ku soo gabagabeynayaa daawada warkan kan xigeen tar ku kulmi doona.